cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu go'aansaday wixii lix saac ka dambeeyay inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtirayo waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya. Waxaana u joojinay in dhalinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareegga wixii lix saac ka dambeeyay. Booliiska gobolka Banaadir ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda iyo sidoo kale ciyaal weerarada ee maalmihii la soo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyay falalka amni dari ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Howlgalka samakaab wajigiisii labaad ayaa ciidamada booliisku ay gudagaleen, waxaana howlgalkan uu saameeyey ilaa iyo dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo qabtay hogaamiyaasha ama horjoogayaasha kooxaha burcadda iyo ciyaal weerarada ee falalka dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay sida ay sheegeen dad dhac ka geysanaya Muqdisho, kuwa dilal geystay, iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo tankoodu aad u badan yahay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Fatax Aadan Xasan ayaa isagu warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyay oo ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno howlgalka samakaab facekiisa koowaad, tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay. Aan ka bilaabo saldhigga Hiliwaa oo soo qabtay lix qofood oo dhac bareera geysanaysay oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laslahaayo, iyo afar qofood oo ciyaal weera ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee beryahan dambe ay kaarsan weysay. Sidoo kale saldhigga wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada soo moogeenba la soo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofooda la soo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliisku iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa seena soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan, oo kuwii derbikabooddeeda loo yaqaanay, oo iyagana iyagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay oo markhaati furaya oo caddaynaya isla iyagii dhacay. Sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadeen ciyaal weero, bulshadii iyo booliiska saldhigoo iskaashanaya iyo howlgalka samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana u ahaa dilkii macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga agtiisa ayagoo moobeelo ku dhacaya lasla soo wada qabtay, iyadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Nambar labo, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay, iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hogaamiyihii ciyaal weerarada ee degmadaas oo caddeymihiisu dhimaystiran yihiin, asagii baqiraal ah oo TikTok-yada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hogaamiyadana gacanta lagu soo dhigay, waxaan rajaynaynaa goor dhow in degmada Kaaraan qof kasto ciyaal weera ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay, aan ku raad joognay weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas, oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriya u yiminayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee goolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey lixdii saac wixii ka dambeeyay keliya looma joojin howlgalladan. Waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan kalaabiya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Uma aana joojin operationka oo keliya booliiska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinayo ilaalinta dhaqanka iyo diinta wuxuu u dhisay hogaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maandooriya ah. Haddaba guud ahaan dadyowga goolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gudbiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed siday haddaba ula shaqeeyeen dadka dhibta ku ah ammaanka, dhaqanka iyo diintaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Muqdisho inay sidii hore ka roonaanayso, nabadduna ay barwaaqo noo dheeraan doonto.
waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo degmooyinka ururada bulshada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in la sameeyo wacyigelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo reyso waxyaabaha maandooriya ah oo 190 dhibaatada amni darrada ugu badan dhalinaya. Waxaan rajaynayaa howlgalkan samakaab wejigiisa labaad ee degmada Yaaqshiid aan maanta joogno waxay soo bandhigtay howlgallo muhiim ah. Degmooyinka iyo qaybahaba waa kala ammaanan yihiin iyadoo uu ballan qaaday taliska booliska Soomaaliyeed qaybtii ku guuleysata soo afjarida waxyaabaha dhaqan xumada ah in abaalmarin la siin doono qaybaha booliska gobolka Banaadir. Haddana waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay booliska la shaqeeyaan, ciidamada ammaankana ay kaashadaan bulshada. Wada shaqayntuna waa nabadda dalkeena. Waana mahadsantiin. Booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii xoojin doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, isla markaana gacanta lagu soo dhigayo cid kasta oo magaalada Muqdisho ka geysata fal ka dhan ah ammaanka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.